ninkan waxa la yiraahdaa Putin mana jeclaynaad ka daba hadashid hadday dhacdana oo aad samaysid ka daba hadashid shaah ama coffee ama sharaab macaan waxay ka qabaan aakhira ku diraya ayaa ku dambeyn salaam sala saaxiibada naqaaliga waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin nabad qabtaan anuu iska fiicanahay alxamdulillah cidii i weydiinaysa dad i weydiiseen almuhim muqaalkeena maanta aynu hore u galno Putin saad u garanaysaanba ma ninkay Maraykan iyo caruurta jiidanayaba u caal waayeen fursad waa lagu waayey maxaa yeelay ka sheegan kara cidii ka sheegata alleheed bay la kulmaysaa ayadoonba dhibib tirin cabashadii kadibna lagu ilaawin cidii aanamku ilaawin oo soo hadalqaadkaaga badisana adoo bersakh jooga waa lagaa soo daba diraya kadaba tadbeerelaya waad u xiistaya ruushka waxaa ka jira xukun feera uga istaaga ma hadli kartid haddii biyaha iyo korontada lagaa goosto xitaa gurigaaga xidii lagaa jafixtaa dadka marka ilaahay isku midka waa dhigine dad baa jira aan aamusi karin oo isku taxallujiya in ay sida wax ka bedelaan oo hadla dulmiga jirana sheega dadka marka waxaa ka mid a nin la yiraahdo Alexander Litvinenko bilowgiisii wiil dhalin yaraab uu ahaa dalkiisa jecel taasna ay ku dhalisay inuu ciidanka ku biiro wuxuu ciidanka ka mid ahaadaba sanadii 1988-kii ayuu ku biiray KGB-da waxayna ahayd hay'addii amniga iyo sirdoonka midowgii Soviet-ka halkiisaas uu ku jiray ilaa midowgii Soviet-ka la baabashay markaasna KGB-di waxay isu bedeshay FSB isla hawshii uun bay haysaa laakiin hadda midowgii ma meel sare uu gaaray colonel baa laga dhigay sanadii marka 1989-kii ayaa Putin taliye sare looga dhigay FSB-ga ninkan iyo asagi waa isla keeni waayeen taasna waxay ku dhalisay maalinkii dambe inuu saxaafadda hor yimaado Alexander oo fadeexeeyo yiraahdo fasahaad iyo dulmi aan loo dulqaadan karin ayaa ka jira meeshaan nimankan meesha ka tirin wax loo dulqaadan kara may aha ka warrama buu yiraahda nin ganacsada ah maadaama ay iskhilaafeen madaxweynaha ayaa wax la yiri soo dir almuhim mariyii buu ka dhigay FSB iyo dowladdii iyo shaqadeediiba maalinkii barti baa ciidan loogu soo diray waa la qabtay oo la xiray 9 bilood kadib baa la sii daayay silac iyo rafaad iyo dhuudhuumashaalay kadib dalkii waa isaga soo baxay markay sanadu 2000 ahayd markuu bannaanka yimiyo halkaa ka istaagay buu yiri yaa iyakin qabanaya dee oo ku burqaday wuxuu sirar hayay iyo kuli heer wuxuu gaaray buug uu qoray sirar aanan laga soo waaqsan karin ayuu ka shafay kuwii ugu darnaa wax ka mid ahaa waxa uu sheegay hadda ka hor dabaqyada deganaa oo la qarxiyey oo Moskow ku yaalay oo galaaftay nafaha 100,000 qof dembigeedana feeraha loo saaray koox argagixisa oo la yiri shiishaan bay ka socotaa kadibna sidaa sababteed qarxiyada sababtood uu Putin ugu duulay shiishaan kulana wareegay wuxuu yiri la argagixisa walaa xamiido been bay ahayd biiru sheekada Putin baa amray buu yiraahday dowladdana qarxisay dabaqyada si uu marmarsiyo u helo uu shiishaan ugu duulo shiishaan marka dowlad bay noqotay oo waa ka go'day ruushka asaga amarka bixiyey buu yiri kana mas-uul aha qaraxyadaas waxyaabo badan buu sheegay ayagaa sameeyey buu yiri mushkiladda ayagaa sameeya iyo xalkeedaba sida dantooda ku jira meelo badan oo la qarxiyey oo dowladda lafsirkeeda ay iska qarxisay iyadu meelo ay leedahay si ay wax kale ugu barbarsiyooto oy dad kale dusha uga saarto waxyaabo badan buu sheegay waa maafiya buu yiri meesha waxa jooga dowlad ma aha Putin wuxuu yiri bas weye ninkaan ma waana qaadan waxba ma fahmo shaaxa lagu marti qaado sanadii 2006 bishii November baa niman ayaguna FSB-da horey uga tirsanaan jiray laakiin hadda aanan ku jirin la kulmeen sa isu wareystaan ka shakin maayo dee waa niman meel baynu ka nimaanayo anigu horey baan ugu jirayo waa isaga soo baxay fasaadkooda sheeko noocaas oo kale macluumaad la isdhaafsanayeen waa wada fariisteen shaah bay wada cabeen 2 mar dhowr bari kadib Alexander tacbaan buu noqday hospitalka la dhigay wax ayaa la garan waayey waa la soo daayay waxaa la yiri waxba kuma hayaan waa sii joogay waa ka daray haddana heer wuxuu gaaray ay timihii ka soo daataan jirkii googo'o wax hayana la fahmi la'yahay ilaa markii dambe uu cadeeyey xaaladiisu meesha maraysa iyo qofku ahaa lagana shakiyey in la sumeeyey yiraahday waa la isumeeyey baan u malaynayaa maxaa yeelay aad bay u yaqaaneen ruushku aad buu u yaqaanaa deganaanta inuu wax ku dhameeyo waa la baaray marka adi baa laga shubay waa la baaray waxa jirkiisa laga helay sun ummaddii meesha joogtay ee ka yaabtay waa sun laga sameeyey maado shucaac leh sida maadooyinka hubka laga sameeyo wax kumaada nukliyeerka ah siday shucaaca u leeyihiin maado iyaduna sidoo kale aanan ayagii ahayn oo ka daciifsan xoogaa laakiin sun xoogaa leh baa ninkan laga dharjiyey ma looma isticmaalin sun jiir iyo sun wixii la yaqaanayo qofka dili kara iyagu ma aha asagoo nool bay jarjareen heer waxay gaadhay markii la ogaaday laga fogaado markuu dhintayna waaba dhintay isbuuc buu noolaa kadib ay noqoto in dhakhaatiirtii la tacaamulaysay ay xirato sidii maado khatara dee oo nuclear camal ah inay la tacaamulayaan ay dharkii bedeshaan oo wax taabta la waayo maxaa yeelay jirkiisu wuxuu sii deynayaa shucaac ku samayn kara waana shucaac aad khatar u ah sheekadii baa la dabagalay labadii nin baa la soo ogaaday ruushka waxaa la yiri iscadeeya dee Putin wuxuu yiri maaniga
حقيقة قصية يعني إن إنجليز كتيرة عمرك ضلك كصف كذا ألكسندر إنجليز كودري ولا شك قاطيو لأن بريطان عن قضية وإحنا جا قصية هوشة مثل دبير وإحنا يعني من كاسة من كل لغة شكسية هنا السمية محيي رهدي للدبقة لي هوتيل بيدجين هوتيل كي ولا باري مدد ومدش عالة ولا جرنا يا مرك ولا جهل ميل والبيدجين شعاع يدي بقى كيفي مرك الديار الدراعين حتى كراسة فريستين لفتر كيدو شعاع بيلا هاي لمن كاسة لغة شكسنا هنا جبر بالير لمن كهرت هال ها هانو آنو الله هذانو اسفهنو واي هبير اذا ما يستو دم بباريال بالو صدري واي مادين ولا سولوي شاح بالو مرتقاضي سيدي مرتقاض كشرفت لي يا كرامه ده لغرينيه بري والله كل ميزان بالي نمك حيري اسبتال كيالن اسبتال عادي ما اسبتال كيالن وا اسبتال دك نوكليرك وح كل نقضه لا ديقو وركود واب اسكعدي ان ايغا هاين وا عاد هيبا حيري لفتكود شعاع يبا سامي بري مرك وصل لابت هوتيل كودي بي كل نقضين اي كدغين دم ببارياشي برتي بي كدعين وا داتين تعبان بي نقضين مركاس اي وغادين لسبيي لفدوده وا سو لا شيغي شيكاد دمي بارياش اللي غوريستي وارجع جحيم بلسي جرينية يعني وحوي اللابطة وي نفتي إنها داربتان صبح دمي دمك لهالين سيد عادة هيدنا يجون وين كريم واحد ما نعرف سبتال كيبي وقطة جين لو تشيدو وسبتال كين لدقو دتك حالها سو يسوع جارن بدون كشعاع عليه أي سامي يسوع هدر واحد دين ما نعرف عنه وقدر درنتين بلير اللابطة بس كصوت جين نكلا سنتشره معارض كأوى وين أبوتن كمل أها واللوع الوعي وحلا رنتشري ألكسي نافالني وادي سكوبا جامعد وحكم بحي قانون وحنا qareen adana ilaan cilmi laga ma dhargey waxa uu bartay dhaqaalaha intu ardayga aha iyo kadib ayuu aad u dhixquusay dhanka iyo ganacsiga iyo saamileyda suuqa heer waxa uu gaaray uu ka qayb galo tirarka saamileyda ay shirkadu qabtaan wuxuuna soo yaqiinsaday isdaba marinta iyo istuleysiga iyo boobka cad ee meesha ka jira iyo sida nimanka xiriirada dawladeed leh ay wax isu daba marinayaan laakiin idna u hadli karin inuu la diriro oo fadhiixeyo ayuu go'aansaday markaa blog buu sameystay uu ku fadhiixaynayo musuqmaasuqa ka jira meesha warkiisii wuxuu gaaray heer madaxweynaha maqlo oo uu yiraahdo waa inaan wax ka qabannaa waxa la soo sheegay 2010kii website dhan sameystay oo uga sheekeynaya kiisaska isdaba marinta iyo khiyaanada ee jira ummadii oo idil baabartay warkiisa la sugu jiray waxa uu bilaabay xitaa in uu tago oo uu soo wareysto dad hawlo badan oo dawladda wax badan ka qaybtoodna ay asaga la soo hadlaanba si ay ugu sheegan warka ay hayaan dawlad meesha kama jirta wiir waa tuugo isbaaysatay ummadii buu kiciyay 2010kii markay doorashada xisbiyada dhacaysay ayuu dadkiisii waxa uu kula taliyay in aynan innaba u codayn Putin iyo xisbigiisa wixii kala doorta buu yiri cidii kala adigu isa soo sharax yeelkood ninka un iyo xisbigiisa meesha keenina ma fiye weeye macdalik hadana Putin xisbigiisa baa badiyay iyadoo de lagu yaqaanayba inay codad ku shubtaan oo laftirkeeda doorashada la musuqmaasuqo mudaharaadkii uu kiciyeyna waa la xiray asaga ilaa markii lagama faqin mar gurigiisa lagu jabiyo oo wax loogu soo marmarsiyoodo maalin walba dambi cusub lagu soo oogo 90-ga waxba lagu haysan jiray maxkamad buu u taagnaayay xarig mar buu isku dayayo isu sharaxay maayorka Moscow maalinkii afkiisa ka soo baxday waa sharaxanahay maalinkii xigtay 22 dambi oo la garanay meel ka yimaadeen baa lagu soo oogay waa la xiray dad buu laakiin haysta ummadda nabi maxamed baa u mudaharaad jiray markii wax loo geysto 2020kii ayuu magaalo kale u aaday ololayn doorasho waa ka soo tagay diyaarad ka soo raacay asoo u soo wajahan Moscow mar uu iska fadhiyo ayna ka qasnayn ayuu baa hawada lala galay alalad buu bilaabay war maxaa ku dhacay xanuun dhulkii buu dhacay markii buu gartay oo ku dhufto wow war waa la ismeeyay shaax baan cabay iga gaar waxay noqotay diyaarad diin asaga dirtii loo leexiyay oo aanan Moscow la gaarsiin magaalo dhex lagu dajiyay markiiba waa laga gaarayo laba bari markii lagu dabiibayay ayuu jarmal halka ka soo qeeliyo yiraahday ninka aniga ii soo dira anaa dabiibaya anaa garanaya warkiisa awal bayna reerkiisu dhowr mar rabeen inay ka saaraan dalka oo dibadda ku soo dabiibaan waxa la sheegay in dawladdu isku dhajisay bilowgiiba inay ayagu saaraan bay rabeen Berlin baa laga dajiyay sun ruushku sameeyay oo lagu yaqaanay oo weliba midowgii Soviet uu aad aan ugu ahaa inay isticmaali jireen waa horena ay saxiixeen oo ballan qaadeen inaynan dib dambisunta u isticmaalin sameynayna ayaa laga helay jirkiisa Putin TV uu soo fariist run run buu soo fariist wuxuu yiri maya wax naga qusay ma jiro war suntan waa suntini maya buu yiri abadan waxaabad ku garanaysaa buu yiri inaanan anagu sumayn waa nool yahay dariisha kari uu sheegay waa taa ilaahay inuu wax ka badbaadin karo maba aaminsanada cid naga badbaadin lahayd ma jiro micnaheedu weeye daan ku talagalnay inaan dilno waa dillahay waana dhibyarida iyo deganaanta ay leedahay in uu xeeladaa isticmaala Putin maxaa yiri wataa inkiraadu ugu jiidaya qofkii hadduu dhintayna waad inkiraysa hadduu nool yahayna waad inkiraysa inta qof oo ruush ku sameeyay cadad iyo xisaab male kulina inkiraadaas looga baxay iyadoo la og yahay kala waa kana bal dambi uu soo helay markuu inkirayo hadda waa iyadoo la daba galay oo uu ogaaday meeshii uu shaaxa markuu
ugudan bisi kaabay oo la tagay oo dambi baarayaal gaar u adeegsaday oo u baaray ogaadeena in niman ciidanka ka tirsan ay ahaayeen iyo dawladda oo u soo fariistay asagii oo soo fadhiyay hadana buubtiniir oo adismootis almuhim sanadii 2022kii bishii koobaad uu dalka ku soo laabtay alexi airport kana laga qabtay kaalay baa la yiri shaahi waa ku qaraaraayay waxna waa ka qaban waayay ina bix waxaanu dambiyo meel laga keenay aan la garaneyn baa lagu rasiyay waana la xiray ugu dambeynna sanadkan aan ku jirno hadda bilowgiisi ayay dawladdu shaacisay inuu dhintay oo uu jeelka ku dhintay asagoo la laacsanaa weeyay dhowr asbuuc meel uu aaday iyo meel uu ku xiran yahay deganaan meydkiisi bay soo saareen qaata ugaas ay waana xanuun uu dhintay bay dhaheen iyo qadar alle waxaan ka qaban karnaa ku kala asna jiray sargaal sirdoonka militariga ka mid ahaa 2006 buu mar war ka fakado oo ingiriiska gaarsiiyey warar sir ah baagii dambe iska tagiyey ingiriisku degay shaqadu waa ka fariistay 2018kii mar uu shawsheekadii bay iska ilaaway ayaa shaahi loo soo dhiibay ku kala asna jiray oo siyaasi mucaarad ahaa Vladimir Karal oran jiray tabtaasoo kale unbuu maalin jeegada uga dhacay waa la dabiibay laakiin isaga waa laga gaaray markaasaa la yiri war maxaad cabtay waxaan cabbi garan maayo waxyaabo badan baan cabbi waxyaabo badanna waan cunay haddana mar labaad bay isku dayar inay subeeyaan dhowr sano kadib aakhiritaankii waxaa la sheegay inuu dhintay beerkii keliya iyo fariistay sun waxay u isticmaalayaan ummadda aanan la soo saari karin bixitaa jirka ku milmaysa oo la garan waayey hadda Alexander iyadoo maada shucaaca la siiyey haddana markii laga baaray dhiiggiisa waa laga waayey waa ku daaleen dhakhaatiirtu cadad iyo xisaabna ma leh inta qof ay saa ku direen maanta intaasaynu ku ekaysanaynaa laakiin hoos inooga soo falceli sida uu kula yahay muuqaal kana ku dheeraan Putin yaana shaah lagugu marti qaadina wararweyda style dhammaantiin ilaah salaamu allah.